دولة فدرالك الصومالية هي هرشبيلة كبيلو داي مشروع اي وحكو برانيان عرورتا قويسسكا دانتاير اي دلين كواس او بدن كود كنول حرياشا بركع اي كويل مقالد جوهر اي عاصمة هرشبيلة سيدو كله مشروع ساقل وحا كفا ايديسان دونا دادكا واوين او ينا لباري دونا حرفدوه اي كوشاقستان سي اي وانفعان نفتو دا اي قويسسكو دبا سي لو هوبيو هبسمي وصعودكا اديجيدا غار آن قيبها وح برشدا waxaa kormeer ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo horkacay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Hirshabeelle xilliban maxamuud sheekh cali qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda ka faa'iideysanaya mashruucan barnaamijka sagal ayaa waxa ay u mahadceliyeen dowlad federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ahay arday ka dhigta akashif difaaca koowaad qaybta mekaanikada ما شاء الله marka banaanka joogno anaga mekaanika markaan ay am qofka mekaanika marka aragtid waxa u maleeynaa mekaanika shay dib badan waay laakiin marka dhaxda ka soo gashid mekaanikada waxay tahay iyo waxa kaleento waa ogaanay alxamdulillah ila ba maad iska leh marka koowaad marka labaad waalidinteena marka saddexaad macallimiinteena maamulka ma sha Allah hadda waa nin waxa ay hadda dilay kaano motor oo kala furfuri karo laakiin koow nin kala furfuri oo kala furfuri kar ma aheen hadda laakiin waxa way dilay kaano waa kala dhiga waa xirxira motorka meesha uu ka leesan yahay siduu yahay waa sameena anaanu ku hadlay magaca hay'adda kaashif in waxaan maanta isugu imaanay barnaamij loo yaqaan sagal oo loogu talagalay in dhalinyarada ku nool degmada Jowhar in shaqo abuur lagu sameeyo lagu tababaro xirfado waa dufcadii ugu horeysay isla markaasna waa barnaamij in horgal ah ama marti tijaaba ah waan rajaynayno in barnaamij kale ku xigsadaan oo kan kasi laga sii ambaqaado barnaamijkan in hanaanka uu dhisan yahay waa hanaan ah inuu socdo 8 bilood 6 bilood oo in class training ah oo todoba skill oo kala duwan ardayda 300 ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira lagu tababaray 6daas bilood ardayda markay ay dhameystaan waxa loogu talagalay in ay lagu xiro businessyada hadda active ka ah degmada Jowhar ee ka shaqeeya si ay u helaan employment 2daas bilood markay u dhamaatana inay laba mid inay employment oo full employment ay ka helaan meelii lagu attach gareeyay ama self employment waxa loo yaqaan oo ganacsiga business ay iga iskood abuurtaan ee meeshii ka ambaqaadaan ama ay ka bilaabaan waxaan ka socdaa hay'adda DRC oo aan wakiil ka ahay halkan oo mashruucan sagal ah mashruucan sagal ay idinka hadda waxa ka aragtaan halkan qayb oo vocational ka ah laakiin wuxuu soo socday muddo 2 sano iyo bar inta hadda aan xog ogaal u ahay oo wasiirkan uu no sheegi doono insha Allah wuxuu ka soo bilaawday elders wax la hayo yaani duqooshinka iyo dadka oo waxaan qabsan karin wuxuu soo bilaabay sanadkii ugu horeeyay oo soo bilaabay 2022 oo mashruucan soo bilaabay waxa laga soo shaqeeyay ilaa iyo dhowr iyo wuxuu ka socdaa dhowr oo maamul goboleed uu ka mid yahay Hirshabeelle Hirshabeelle Koonfur Galbeed Jubbaland iyo Puntland inta buu ka socdaa mashruucan marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 4 cycle oo uu kala yahay ST1 ST2 ST3 ST4 marka haddeer Jowhar ahaan iyo Beledweyne waxa ka socdo mashruuca qaybihiisa ST1, ST2 iyo ST3 oo kala ah ST1 oo uu yahay elder ST1 oo uu yahay pregnant-ga hooyooyinka uurayda waxa laga yaabaa inaad dhamaantiin maqasheen oo dad ka faa'iideystay aa aragteen MCA-jada dad laga qoray oo 2022-2022 dad oo MCA-jada laga diiwaan geliyo uu ka mid yahay IMC Kulmis Buulsheekh iyo Regional Hospital oo ay ka faa'iideysteen dad gaaraya ilaa iyo 1506 qoys xilliban macaani Xaaji Axmed Arwo oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka Hirshabeelle gaar ahaan guddiga shaqaalaha ka socday ayaa waxa uu sheegay in mashruucan waxyaabo badan uu ka tari doono dadka ku nool barakacyaasha ku yaala magaalada Jowhar tii ani waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha ee dhalinyarada ciyaaraha baarlamaanka Hirshabeelle wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan ku ahay kormeer dhanka baarlamaanka inaan ogaado howlahan hadda ay DRC kaashif u dhiibtay meelay wax maraayeen run ahaantii
أرديدا قلن جبسي أم أرديدا هذا وحبرش أصعطبه وحرجينا أرديك استبق إنه حقه كلها وزارة ده أما دي آر سي كاشف بإنه هلا شخدي ده قوي انتاس واي هذا أما سنتين مرة بعد مرة دحات وأما سنتين إذا كان وزيرك شقدي أرمها بلشدة حكومة دير شبال لحلبان محمود شيخ علي أيا وحا وشيقي إن سي وناكسان وصعده برامج كان سيدو كلنا مهات إلان وجيدي دولة فدرالك الصوماليا آد أيان وفرح سنهاي مشروع لحبلوت سو سعودي بشي تضبط نهدى عن كل حجرنا إن أن مانتا أن بل أن كعود صدو إن أردي دي لحدة بلوت سو دميشتي إن مانتا هرتي دلكينو وأن أركو مرقاتنا أن كنخضو qaabka ay wax u barteen iyo dad u heelan inay yihiin inaan arkana aniga codsaday runtii macallimiintana ma sha Allah khayal asiya ardaydii waa li horkeena oo u jeeday in dhiga ay hayaan il waxay haysaa ilaalka dhan wax laablaab ima jirin waxa halka iga cad ardayda kale inay shaqooyin kale ku maqan yihiin ama goobi kale ay jiraan wixii la heli karay oo ardayda ahayna in halkaan la keenay xilligii macnaha ee waxbarashada ay socotayna anigu ma iimaanin laakiin xilligii hadda practicalka uu socday yaan nasiib u yeeshay inaan maartii aan la soo kulmo oo aan ween arko qaabka wax loo bartina ardayda qaar aan ka wareysano ee hadda qaar ka hadlayay qaabka wax u barteen shalay waxay ahaayeen iyo waxa hadda ay joogan waxaan rabaa mashruuc aan sagal ee muddo badan soo qaatay soo u sheegay wakiilka DRC waqti hadda anaga aan soo bilaawno ma aheen waxa idin ka horeeyay howlo badan aan soo marnay ee runtii sidoo u sheegay dadka nambarada u sheegay kontan ka sano wixii ka weyn وكل سو شقينو اس تي 1 ايو هاي وال سو شقيني اس تي 1 اس تي 2 اس تي 3 هاي نسيبوناك وحا سو هرمري اس تي 3 يا سو هرمري او ددك واوين كو كورونها او نغول يا سو هرمري نمبر اسنا اد او فيعن سو ايدين شيغي ان وكيلكا ايان كا عاويناي مده هل سنه اه وا دمااداي كيو سودو اس تي اس تي 1 ايا حدنا مركاس مر لبا حدنا لو غولستاي او اها ناغاها او ريدا او تودوبدا بل الى 6 بلا in ayagana laga caawiyo muddo laba sano ah ayagana sidaas ayaa maartii ST1 oo soo baxay ST2 wuxuu ahaa dhalinyarada in ma taqaana in wax la baro skills ee shaqooyin kala duwan in la baro hadda waxaan ku jirnaa qaybtii saddexaad iyo qaybtii labaad oo gabagaba laakiin qaybtii saddexaad oo ST2 ah ayaa hadda barnaamijkeeda aan ku dhex jirnaa dafcadii koobaad hadda anaha gabagaba sida hadda aan dabcan aan la socono insha Allah kulba waxaa jirta marka arday kale dafcada koobaad jawaar wuxuu nasiib u yeeshay 300 ayuu nasiib u yeeshay arday kale hadda aan ku soo kordhin si hore u sheegay maareeha u sheegay ayaa ayadana jirto oo daraad aad la yiraahdo oo ku soo darnay ayadana wiilna aan casharadii kolba isan u bilaabanin mashruucan ayaa dawladda Soomaaliya ay u gol leedahay in wax ku barto caruurta Soomaaliyeed halka xirfado kala duwan la bari doono dadka waaweyn Cabdiraxmaan Xuseen Cumar wadan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar